ilaahay rabbi wada boqor oo baariye beerkeen wax buu tabay dalkeena iyo dadkeena ilaahay guulsiyo sharafna siyo dadnimada ino soo celi aaminaha masajidka waa ismo ilaahay idankiis hadii loo istaagana masajidka hada ilaahay gurigiisa weeyo ilaahay wixii loogu magacdaray wad garanaysaano asagaaba iska taam noqonay bilaabidu mu rabaa iyo in la iska xilsaaro loo istaago in maaragtay masajidka la taageero xaqiiqatanna waxbo ma cusla qofka hadduu wixii uu maaragtay niyad u hayo wax culus maaha oo maanta qofka hadduu wax u baahan yahay wixii uu baahan yahay siday rabtaba ha ku keeni waa uu keeni karaa waxaanan runtii wanaagii iyo quruxdii iyo maaragtay safaarad soomaaliyeedaan arko waa safaaraddii labaad laakiin yurub baan ku arkay laakiin safaaraddan safaarad la mid ah hadday weynanka iyo dhulka ay tahay weli hore uma arag waa in safaaradda wixii ka dhiman la dhammaystira oo ugu horreeya guriga ilaahay intuu ka sheegay sheekh jacfar baan ku raacsannahay waxaan ku kabi lahaa hal xadiid oo rasuulkeenna maxamed sala allahu caleyh waali wasalam ka sugnaaday man banaa baytan lilaah bana allahu lahu baytan fi ljanna ninka alla dartii guri u dhisa ilaahay baa guri jannada uga dhisaya allahu akbar xadiid kale wuxuu ahaa dhabbad ama fiin sida loo yaqaana meel yaroo yaroo macnaha ukunta ay dhigato ninkii dhisa ilaahay guri buu uga dhisaya jannada macnaha guriga ha la qurxiyo oo hadda fiinka meesha uu dhabbada dhisa waa wax yar laakiin waa tirtirsiya weye ilaahay gurigiisa ninkii dhisa ilaahay guri buu ugu dhisayaa communitiga soomaaliyeed waagii horena safaaradda si fiican bay uga qayb qaateen sida la ogyahay maantana waxa la codsanahayaa waa wixii ugu kheyrka badnaa dadka soomaaliyeed marka inay gabdhahayagu ay meesha derbiga ay ku tutukadaan oo halkaa ay marmaraan oo waxa weeye ceeb bay nagu tahay sharaf darray nagu tahay waxaan rabnaa marka masaajid qayb gabdhuhuna ay galaan oo haddaa la kuro yahay ku xaajoodaan oo ku tukadaan oo ku weysaystaan ila meesha ay ka soo baxa raddu iyo safiirka iyo gurigiisa oo dhanba inay dhowrsan yihiin baa la rabaa meeshan waxaa ku masuuran mashruuca aan rabno guriga safiirka siduu rabo inuu ekaado ma rabo dhibkii aan maray safiir kale markuu yimaado inuu maro waxaan rabnaa meel rasmi ah oo deegaan uu leeyahay oon guuris lahayn inuu yimaado u firaashan ayaan rabnaa safiirka imaanahayna qofuu noqon doono ma naqaano tarsan ma laha safaaraddan reerkaygu ma laha reerkaygu waxba kuma darsan contributionkii xataa hal nin oo reerkayga ah wallahi inuusan ku darsan dadkuna waxay u malaynayaan safiirka reerkiisu inay safaaradda leeyihiin ama qaar baa dhahaya war nin reer hebel ahaa fadhiya meesha wargeedan waxaa iska leh ummadda soomaaliyeed baa iska leh wiilka soomaaliyeed een dhalan ama gabadha soomaaliyeed een dhalan ee dhalan doona boqol sano dabadeed dhalan doonta ayaa dhaxlaysa.